halkaa waan dibsadaa qaabaha ugu darnaada xagga ka soo maray halkaan bay halkaas waxa in meesha walaalahay baa gud degi bida kale ku dhinto walaalahay ma jecel ka inaad tahay marka waa isii muuqata meesha goobta isii muuqata kuri halkaas uu sidee la dhahay laba sano ku jiray dacdo aanay jirin erayo lagu tabiyo xanuunka murugada iyo tiiraanyada ay xambaarsan tahay awgeed waa qisada Nuur Cumar Odawaa 13 jir dugsi hoose ka dhiganayay magaalada Dhagaxbuur kaasi oo 10 sano ku qaatay qololka naxariis la'aanta ee xabsiyada aad u taqaano balse uu isagu u yaqaano xabaalaha dadka waa jeel ogaadeen markii lagu qabanayay Dhagaxbuur baa joogtay Soomaa ha dhagaxbuur joog guriga la shaqeeyay arday baan hayo waxaan ku dadaali jiray sida aan bagaad buug qalin buugayga iyo qalinkayga iyo uniformkayga iyo xawlaha soo baxo waxna aan u barto ayaan ku dadaal jiray saddex toban jir waan ahaa saddex toban baan ahaa waa la isoo baxay gobolka weliga soo bedelay degmadii gobolka la keenay gobolka markaan saddex habeen ku xidhnaa ayaa xabsitaan lagu xukumay habeenkii maalinka afraad ciqaab kasta iyo xanuun nooc kasta oo uu yahay ayaa la marsiiyey waxaase uu hadda la ooyayaa ma aha wixii soo gaadhay nafsiyan ee waa qofka keliya ee hadda ka soo hadhay qoys dhan oo 7 qof ka koobnaa markii aan oo labada isugu xirnay labadanadii markaa kale iyadoo oo markaan anagana malaha markaa la soo jeesay iyo soo hadlay isagu ka daayay labadaas ay u celiyay markii nimanka kale la toogay wada arkay waan arkayna sidana kale fadhinay gabi meel gabi hoto guusaa uga goladay aan fadhin meel derbi labadanada gabi baan lagu tirtiriyay waxaa la dilay afar walaalihiis ah laba ka mid ah xabsiga ayaa lagu keenay iyada oo lagu qasbay in uu u dabaal dego dhimashada walaalihii ma garan karo meesha ilaa iyo hadda ay ku aasan yihiin ama meeshu ku aasan yahay ogaataa qoys dhan ayaa loo rogay sabab aanu ka jawaabi karin bini'aadamka oo dhan waxaa laga soo qabtay dugsigii uu dhiganayay waxaana lagu xukumay xabsi daa'im 10 sano oo uu dunida ka maqnaa kadib waxa uu soo baxay qoyskiisii oo la halaagay wax la dilay wax dhaawacmay iyo qaar aan ilaa hadda maskax ahaan fayoobayn tiiraanyada uu la nool yahay waxaa kaga daran in gabad falayaashii aan waxba loo raacan cadaalad u helayna aysan jirin dabcan anu imika hadda nambarkan igu yaala kii igu dhuftay nambarkan igu yaala kii igu dhuftay waa isbuu joogaa isagoo isoo garaadadii meelayn buu joogaa isbeddelkan dhaco isbeddelkani magaranaysa xuquuq iyo cadaalad ayaad heli cadaalad maana wani wali wax cadaalada maana helin wax cadaalada horna helin ma jiro cid ku timid oo cafis ku weydiisid ma jirtaa cadaaladii meel aad cadaalad aad magaranaysa ku marto ama wax garanaysa ay ama aad arkaysa ruux cadaalada meel aad adarkayso ayaa ruuxa cafiska weydiisan karaa waxaan isaraa haddii ruuxa waxaaba laga yaabaa isagii oo kii dambi lahaa ee dambi lahaa inuu kaaba isagoo inuu boorka kugu dhaafaba marka ma jirto taxane xambaarsan murugo iyo tacadi bini'aadannimo kii ugu darnaa ee uu qof la kulmo ayaan idinku haynaa warbixintan to aan titay ugu taal markaad ega oo maxaan jirkayga caafimaad ahaan waa ayaan maanta haddaba waxa laga yaabaa laas 2000 aan kasoo shaqeeyo labada kumeyn dawo uniga baxdo dawo aan waxdana waxba ii qabanin sheekadani waxaa si faahfaahsan aad uga daawan doontaan Galbeed Media warinteedana waxaa leh Nuur Cumar Odawaa maxbuus 10 sano ka badan ku xidhnaa jeel ogaadeen isla markaana la dilay afar walaalihiis ah dhammaan waxaa si oo tacadi ah waxay u dhaceen sabab aan la aqoon sheeko ay adag tahay in aad dhageysato oo xaqiiq ah ayaan idin soo gudbin doonaa dhowaan